بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وعندا وضيال ملك استاهي والدنيا كتشوكتان كسود ودا برنامج كني ومحيا ركتي دادو أو حليا دانو كلي دوغا برتين تي في عالمي بنتلان برنامج كنا وحايد الله سعود سيني يا الله بانيقو إبراهيم مصدهران ودني برنامج كنا هدو بها ودلا إدنو دا وضيال وحان كسو قادن دونا فرصدها شقو ودن كتشرة iyo qaabka ugu wanaagsan ee fursadahaasi ay dhalinyarada uga faa'iideysan karaan ee baha awood dareed hadduu idmo barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya ustaad warsame maxamuud xasan kaytoon oo dhinacayga bidix fadhiya iyo sidoo kale axmed maxamuud saciid oo asagana dhinacayga midig fadhiya sidaad u jeegtaan een aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad runtii igala qayb qaadatay barnaamijka hadii leeyahay ku soo dhawaada Puntland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Garoowe iyo barnaamijka waa maxay aragtidaada ku soo dhawaada waa dhawna maasantaa aad iyo aad maasantiin een hadaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo labada ustaad ee barnaamijka igala qayb galaya aan ku hormaro een ustaad Warsame Maxamuud Xasan Kayton een waa macallin wax ka dhiga jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda Garoowe ayuu wax ka dhiga oo macallimiinteda ayuu ka mid yahay sidoo kale degree waxa uu ka diyaariyay arrimaha siyaasadda een sidoo kale masterna waxa uu ka diyaariyay cilmiga arrimaha bulshada iyo waxa kale uu ku takhasusay een Kayton ee maamulka iyo shaqaalaha een dalka Mareykanka ayuuna wax ku soo bartay waxaan filayaa wax badan in laga faa'iido doono haddii Ilaahay yiraahdo een أحمد محمود سعيد قصير أما قاب أيانو ملينا يا قصير محلنا يده هدي لفصير إنه تهي أن دقري أيو حوكا سو دياري حرير كا عالمي إيو سياسة دا سيدو كلا مستر نو حوكا استا هورمارين تا عالمي أنا راه دي مستر كا حد يو كديارنا يا هورمارين تا عالمي أن سوغو وحكا سو برتي دالكا يوغاندا درس كنالا وحاو هورو سو أها قدوميها أرضيدا بنتلان دالكا يوغاندا een haddana waxa weeye wakiilka hay'adda Muslim Handis oo arimaha bini'aadnimada ka shaqeysa een aad iyo aad ayaan markale ugu faraxsanahay inaad barnaamijkaaga iga la qayb qaadataan su'aasha ugu horeysa oo aan idin dhex dhigayo kuna aan ku holmarayo een Ustaad Warsame waxay noqonaysaa een waa maxay fursadaha shaqo ee idin muuqda hadda fursadaha shaqo ee idin muuqda Ustaad Warsame dan kulba بسم الله الرحمن الرحيم وحان سلام يا دمان داودياشا تي في غا بونتلان سدا سوكليتو وحان مهد علينيا ولكن ابراهيم ودني برنامج كان هو عسومي احمد نوا سلام يا او برنامج كان كو دقيق قادنينو هدي انو سو لابتو سؤاشا اه فرصدها شقو ودنكا كجيره وحا ايهين ابراهيمو رون هانتي فرصده بدن او شقو ايا كجيره inkastoo hadda aanan dhihi karin shirkad Hebel iyo hay'ad Hebel ayaa boosaskaas ka banaan yihiin aanan dhihi karin laakiin haddana waxaan ogsoonahay wadankeenu inuu yahay wadan ka soo kabanaya dagaalo ka soo kabtay nabad hadda ay ka jirto hadii aan la kuuro xisaab horumarin ay ka socoto shaqooyin badan oo horumarineed ay ka socdaan marka runtii shaqooyin badan ayaa ka jira waa wadan diihin weeye laakiin shaqooyinka hadda ka jira runtii aniga waxa igala muhiimsan in shaqooyin la abuuro oo dhalinyaradu ay maskaxdooda iyo caqligooda iyo aqoontooda ayaga oo isticmaalaya oo kaashanaya dowladda hay'adaha dalka ka jira maxaan ku raahdaa ganacsatada aqoonyahanada ama institutionada maxaan ku raahdaa wax laga barto in ay isku dayaan inay ayagu shaqo abuuraan inay hindisaan waxyaabo cusub oo ay ka shaqeyn karaan oo ay ku soo bandhigi karaan waddankana uga faa'iideyn karaan aqoontooda iyo xirfadahooda taas ayaa maartay runtii loo baahan yahay inay u jihaystaan intii ay dhihi lahaayeen maxaa shaqad diyaar noo ah oo hadda aan qabanno axmed haya amaasantahay adigoo codka korna u qaaday marka hore asalaamu calaykum wa barakaatu waxaad aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalkii Ibraahim Muuse Dahraan Muuse Wadani iyo walaalkii Warsame oo barnaamijka qayb qaadan doona waxaan kala salaamayaa dhammaan shacabweyna islaan inta aad daawan doonto intan maqli doonto meel walba caalamka jooga intaa kadib su-aasha walaalkeed aan ku soo laabto shaqa la-aan ta ardayda haysata ama dadka graduates haysata iyo fursadaha waddanka ka jira markaad isu fiiriso fursado far badan baa u bannaan ardayduna meelaha eegeyso waa meelayar waxaan jeclaan lahaa in ay dadku ay ama dhalinyaradu ay fiiriso shaqooyinka ay qof marku wax barto intuu job seeker noqon lahaa shaqaraahis ahaan lahaa inuu
qofku shaqo abuurto oo sectors farabadan baa ka bannaa. Wadankan Ilaahay waa ballaariyay, dhul farabadan baa haysanaa, bad boyna baa haysanaayo, dadku kalluumaysato iyo wax badan laga samayn karo. Xiji waa inoo baxo oo mostly dadku qiimo yarna inka siiyo, laakiin markii caqli la geliyo wax badan laga soo saari karayo. Farsamooyin gacanta farabadan baa jirta. Marka wadanka waxay muuqataa shaqooyin farabadan ay ka jirto, laakiin dadka indhaha weesha ku hayaan ay yar tahay oo dadku hal kaliya ay u barteen oo leeyihiin hay-ad baa loo shaqeeya ama dowlad baa loo shaqeeya fokustaa u saaray. Laakiin aan rajeynayno insha allah inaanu ay dadku u muuqdaanin jaanib sida kale wadanka jira. Waa mahadsan tahay. Isla su-aashaasi haddaan kugu soo celiyo, waa maxay meelaha aad is leedahay indhaha ayaa lagu hayaa oo shaqooyin kale loo baalmaray? Waxaan u malaynayaa dadku Soomaali baa leeyahay oo tusaale yar hadaan qaato, Soomaalideena mar walba waxay taqaanaa in ay wax raacdo, laakiin uma badna dadkeennu ama waa ku yaryihiin inay waxun abuurtaan. Tusaale ahaan, waxbarashada markaan Uganda joognay waa lagu soo wacayaa xulay axna maxaa bartaa maadada xiriirka caalamiga ah, sidaan bartaa qofku automatically isagoo maado kale ama wuxuu jeclaa uusan raadinayn, wuxuu leeyahay axna maadadaan soo ablay garaynaya ama doonanaya meeshu maado uu jecel yahay, wax uu isagu soo haminayay ama wax wadan ka banaa u baran lahaa. Marka saas mid la mid ah waa dadku markay arkaan niman saaxiibadiisu hay-ad u shaqeeya, qofku hay-ad u raadinaya. Hadda waxaan la soo kulmay maalin dhexdaasaan dhan tusaale yar iyo shaqaa waxaa laga soo dejiyey maqaaxiya magaalada maqaaxi weyn, manager kaa la soo dejiyey, nin dhalinyara waa nin wacay, wuxuu yoree dhaniyo shaqala-aan baa kuhaysay, maxaad shaqadaa u ablay garan weysay korni waxaasinada iyo maqaaxi way dirisaani oo muqaaxiba leeda ka shaqeeya. Halka shaqadaas lacagta laga qaadanayo iyo qualityga ay leedahay iyo profilkeedu uu ka weyn yahay ama ka fiican yahay shaqooyinka hay-adaha loo shaqeeyo. Marka dhalinyaradeenu waxaa muhiimsan inay fiiriyaanin wadanka iyo jaanisada wadan ka jira, aanay eegin hal meel kaliya. Aad moodid in dhalinyaradu inta badan ay inta badan aaminsan yihiin in shaqo ka helidda hay-adda ay wax walba dhaamto. Waa mahadsan tahay. Ustaad Warsame, ma dhabba in dhalinyarada reer Puntland aysan heli karin shaqooyin u qalma siday dhalinyarada qaar aaminsan yihiin? Arrintaasi macquul ma tahay? Arrintaas waxay u baahan tahay dabagal aad iyo aad u dheer bay u baahan tahay. Runtii waa laga yaabaa qof iyo labo iyo inay maaragtay aysan nasiib u yeelan inay shaqo helaan, laakiin shaqo lama heli karo si loo yiraahdo oo loo caddeeyo waxaa loo baahan yahay su-aalo ka horreeya in laga jawaabo. Mathalan, qofku markuu shaqo u raadinayo oo kaleeto iyadoo laftigeeda shaqa, horta intuu qofku shaqo uusan helin waa inuu shaqa doonka shaqo ka dhigto. Macnaheedu waxa weye, qofku haddii uu mathalan 8 saac oo kaleeto la shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay qof kale shaqo waan waayey in la weydiiyo su-aasha ah, ayay 8 saacadood ma ku bixisay inaad shaqo raadisid? Taas horta ka jawaabi. Laakiin makhaayad baan fariisanayaa, maxaan ku rahdaa waa sheekeynayaa, ama qof baa waxaan dhahayaa war wax iisoo qalqaali, waxaas shaqo doon ma aha. Qofku marka waxaa laga rabaa horta marka koowaad in uu shaqo raadiyo oo uu waqti badan geliyo, u labisto subax kasta, uu raadiyo meelo fursaduhu ka jiraan. Taas waa mid. Midda kaleeto oo loo baahan yahay waxa weeye qofku inuu isku diyaariyo inuu u tartamo shaqooyinka oo uu for example ama tusaale ahaan uu xoogga saaro inuu isku diyaariyo shaqooyinka oo xirfadiisa mar walba uu horumariyo. Marka su-aasha kaleeto oo loo hayo qof kale shaqo lama heli karo ama shaqo ma jirto waxa weeye, haddii lagu weydiiyo 3 bilood oo lasoo dhaafay, 6 bilood oo lasoo dhaafay, ama sanadkii lasoo dhaafay, 12 bilood oo lasoo dhaafay, maxaa shaqo kororsi ah oo aad samaysay? Ilaahu may noqoto inaad baratay sida xoolaha loo qalo, ilaahu may noqoto sida kalluunka loo dabo, ilaahu may noqoto sida waxyaabaha electronic ah oo kaleeto loo sameeyo, loo dayactiro baabuurta, sida loo dayactiro, sida geedaha loo waraabiyo, jardinooyinka iyo looga shaqeeyo waxyaabahaas, maxaa xirfad ah sida kombiyuutarada looga shaqeeyo? Maxaa xirfad aad soo baratay? Luuqad cusub ma baratay? Wax cusub aad soo korin ma jirta? Su-aashaasaa kuu taalla. Laakiin maaragtay iskuul baan dhammaynayaa, jaamacad baan ka baxayaa ama dugsiraan ka baxayaa, meelaha is istaagaya, garab baan leeyahay shaqaha laygu raadiyo. Garab ma shaqaynayo runtii, garab ma shaqaynayo. Shaqooyinka waxa weye tartan baa loo galaa, qofku waa inuu ku dadaalo, waa inuu dulqaad la yimaadaa, waa inuu maxaan ku raahdaa naftiisa uu dhiso. Markaas ka bacdi haddii shaqo la waayo aan isku soo noqono, laakiin in horey laga yaahdo shaqooyin lama heli karo macquul maaha. Aad baad Ustaad Warsame aad ugu mahadsan tahay.
waxaan jeclahay inaan u soo laabto walaalkay Axmed. Axmed, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhalinyarada waxay joogaan dalkii, dalkana waxaad sheegteen fursado banaan, fursado badan oo shaqo inay banaan yihiin. Haddaba maxay, haddaad hal iyo laba aad ka iftiimiso fursadaha shaqo noqon karaan oo dalka ka jira? Waddanka fursadaha shaqo ka jira maahan kaliya in dowlad loo shaqeeyo ama hay-adahan caalamiga ah loo shaqeeyo. Markii la fiiriyo ardayda qalin jabisay oo waddan ka soo baxday, ama la fiiriyo kuwa waddanka u soo laabanaya, aad bay u fara badan yihiin. Mana ay dee kafayn karayso ama kuma filanayso hay-adahan shaqooyinka, 10% ama less than 10 bay ka fargarayn karaysaa. Markaan waxaan u jeedin lahaa dhalinyarada iyo inay fiiriyaan in waddanka wax soo saarkiisa, waddanku beeraha laga falan karaayo, Soomaaliya deegaankana waxaa la dhahdaa beer kama baxan, laakiin waa dhexdaa saacadu 4 sano ka hor beeraha abuurnay si fiican bay u soo baxeen. Hadda usbuucii ka hor baan soo fiiriyey, oo hadda waxaan rajaynayaa inaan waxa kan dhan intaan iska dhaafo aan beerta iyo wax soo saarkeedii aan fulweyda galo. Halka waxaan looga keenaa Ethiopian, looga keenaa waxaan looga keenaa wadamada dariska, waxyaaba fara badan oo quud truuriga. Laakiin markaan waddankeena beerano wax ka soo saarsano, innagana waxbaan ka helaynaa, qofku manafacaad ku noolo ka helaya, deegaankiisiina waa uu anfacayaayo, wuxuun raqiiso oo dadka aad u anfacaya uu ka soo saari karaa. Kalluumaysataa banaan, waxaa banaan gacmihii wixii xirfada laga qaban lahaa, waxaa banaan in makaanigaashii waa banaan oo dadkeenu ama deegaanka u dhashay ama wax bartay aanu kusoo jeedin. Waxa ama ku barta ay yihiin wax aad u yaryar, laakiin ay mudan tahay qofku inuu focus ka saaro ama fiiriyo, uusan only uusan mar walba uusan tixgelin ama uusan raadin inuu hay-ad kale u shaqeeyo, laakiin uu qofku fikiro waxaa soo baratay, kharash baa lagu geliyey, laakiin maa inaa waqti fadhido, waa inaa fikirtaa tiraada maxaa bedeli karaysaa, maxaa bilaabi karaysaa, meel yar furo. Inaad iska fadhido waxay kuu dhaantahay inaad tusaale yar Ugandan ka imi, Uganda way naga dad badan tahay, 35 million weeye, halkaana waa ka 18 million. Dadka graduateska wax soo bartay way ka fara badan yihiin. Qof intuusan shaqo helin, nambarka graduate gala naga badan yihiin. Mar qof intuusan shaqooyin iyo meelaha uusan hay-ada raadin, wuxuu sameeyaa dukaan u furtaa, gaari u gataa, loo butaa dadka deegaanka ku tagay, wuxuu dhahaa loo halay soo aruuriyo, waxa loo soo gadaa, wuxuu buu sameeyaa. Qof waxaa arkaysaa masar buu sitaa, waa lagu leeyahay dukaan yariis uu haystaayo, waxaan 100 dollar, 200 dollar ka dhamaynaysa saanta. Qofku nolol maalmeedkiisa la soo baxaa, intuu suuqi lahaa dhihi lahaa waxyaaba meelaha ka soo baxaysa. Waa runtii si fiican buu Axmed u sharaxay qodobkaas isaga ah. Mushkiladaha jira Ibraahim waxaa ka mid ah shaqada laga faanayo. Laba waxyaabood ba runtii waa mushkilad aad iyo aad u weyn, oo mushkilad dhaqan oo ijtimaaciya oo na haysata. Mid waxa weeye qofku inuu qabatimo inuusan shaqayn, yacni waa mamnuuc, waa shay mamnuuc ah in qofku uu noqdo qof idle ah ama caadil can ilcamal ah ama meel iska taagan oo aan wax shaqaa, baagamuuddo la yirahda, baagamuuddo inuu noqdo runtii waa wax laga cararo weeye, waa wax aad iyo aad u foolxun. Maxaan ku idhaahdaa, nasiib darro waxaa jira dad fara badan oo aan juhdi badan iyo dadaal badan ku bixin inay baagamuudada ka baxaan. Mana ahan in lala sugo qofku uu la sugo jaran jirto waxbarasho, markuu ka baxo markaa ka bacad inuu shaqo raadiyo. Waxaan rabaa qofku asagoo wax baranaya, asagoo oo aan hadda masruuf laga rabo ama waajib masruuf oo saaran uusan jirin, waxaa la rabaa inuu horta naftiisa inuu maaragtay uu anfaco oo uu naftiisa kaafiyo. Waxaa la rabaa inuu shaqooyin ku tababarto, inuu hoos ka soo bilaabo si fiican. Shaqooyinkaasi adaa quwate aad is leedahay in laga xishooda maaha, maxaa nooga carababi kartaa? Shaqooyinka laga xishooda waxa qofku inuu baabuurka dhaqo oo kale, qofku inuu makhaayad ka shaqeeyo oo kale. Anigu hadda waxaan usoo joogay haddeer waqti aan fogeyn, gabar yacni shaqadii ugu horreysay baa waxaa la yidhi xaafad baa lagu soo helay inaa ka shaqaysid. Markaas waxay tiri maya, waxaan ka shaqaynayaa xafiis. Waxaa laga yaabaa gurigeensa xafiis gelin gabadhaas oo ay matuulo ama miyi ka tihi, oo yacni xaqiiqa waa wax run ah oo aniga maanta soo arkay. Marka mushkiladan shaqo ka faanka oo qof walbaaba uu rabo, sida aan rabno kulligii inaanu siyaasadu wada galno, inaanu xafiis ka bilowno, oo qof walbaaba rabo inuu manager ka bilaabo ama maamulo uu ka bilaabo, wax shaqaynaya maahan. Waxaa loo baahan shaqooyinkii qof hoos uu ka soo bilaabo uusan ka faanin. Arrintan ah in waddanka ay shaqooyin badan ka jiraan, laakiin shaqooyinkii ama si kale loo arko ama aan laysku takhallujinayn, waxaa tusaale ah hadda mathalan Puntland oo kale, tusaale haddii loo soo qaato, waxaad arkaysaa alxamdulilah waddankan hadda waxaa ka socda dhismo fara badan, baa ka socda horumar baa socda,
لكن waxaad arkaysaa waxa la leeyahay 700 iyo 5 dadkii waa shaqo ma haystaan hadana marka aad wadooyinka magaalooyinka aad martid waxa arkaysaa dad ajnabi ah oo wadankii ka shaqeynaya bangladeshi hindi sifiyan ethiopia ka yimid kenya ka yimid oo meel walba marti ka shaqeynaya waxa kale sida waxa ka shaqeynaya makhaayadihii ka shaqeynaya sa makhaayadihii ka shaqeynayaan shaqooyinkaas يعني واش شقوين سيفول ما برانكا شقوين هدي اهان لها المانتي ودد كان وادد ام انجينيرا اما وا كمبيوتر بروغرامينج اما وا وحيابو ان جامعة لها يغا لغو بران وا تخصص عالمي اه دل لما دي مدكس هو معقول لكن بلوكيتي لساي افكس ايا كشقين كان اما يسكون وحلا باري اما هدي على كل وحيابا نوعا سوى قليتا دد كان وحش الانسان كان ايه لو ما نباهنا ان تدي بدل لغا كان وحيابا نوعا سوى وحيابا دد كان وين كشقين لكن دد كي وحيكم مشغول سيهين in ay maxaa ku dhaamay dibadda shaqo ka doontaan ama ay maxaa naftooda u haligaan ama in ay hay'ad u shaqeeyaan oo ay noqdaan ay suud xirtaan inay shaqada halka ka bilaabaan ama ay dowlad madax ka noqdaan way taasna ma waxa loo baahan yahay waxa soo maqaayadaha iyo shaqooyinka soo raaca oo dhaqaalahana u ah runtii waxa ka haynaya dhaqaalaha dhan uu ku dhisan yahay oo shaqooyinka abuura waxa loo yaqaan private sector ka weyn marka sidee looga dhaadheen karaa ninka dhalinyarada ah ee hadda Puntland jooga oo kale inuu maharad ka shaqeeyo oo kabeliyeeri ka noqdo oo kale inuu raashin kariyo iyo waliba shaqooyin kale aad u badan waxa laga dhaadheen waxa weeye horta marka ugu horeysa qofku inuu shaqeysto oo uu naftiisa wax u soo saaro waxa weeye waa marka koowaad horta waa mas'uuliyad weyn waa mas'uuliyad wadani ah ومسؤوليات حكرا هذا قويس وي ومسؤوليات نفتي سكسارا وح كلام حدوسا ريت كلام حدوسا وح قريب طف وين وح سوا صار وبشيء وح كسو كردي مركو ويرا وين نفتي سانفا أو سن عنا كتير سنة وح كلاته أو تاك مهم سن وحوي إن الشقيس هو واجب ديني صح وقفكو نبي عليه الصلاة والسلام سو شيء جاب وقفكو إنه سن نقن قعن تغاس أو ما ركت وح لا تريه سو وح ترى أيها كونه وكلاته انت على رانك جعلنا هنا كده روح وياي قفكو شقادة أورادين أيوه وحكو جارية تاء ويساي صوت وشقادة كسمة كده بلاوي سوى حلو ودين يا محاخ برضه لا قف هو اللي يسوى شقين أو ما تروح لودي فنيزا ودي فنيزا يعني قف قد يسوى شقي وحكو تصيصا شقادة إنه بسوق ليستي إنه طول قاد ليه هاي إنه محمام مولي كرو إنه شقادة قبل كرو يكو تصيصا ما شاك سوى شقي سيد عدنا مارت ما في رنيسو لكن waxa la fiirnaa qosoo shaqeynaya taa oo xitaa wax u horeeya la fiirnaayo waa taas oo taas la wada dhicin karo oo lagu dhigin karo aad iyo aad ayaad u maasan tahay axmed waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaad soo baratay dalkii baad timid dhalinyarada waxaad ku booranaysaa in shaqooyinka ay hay'ad kaliya aysan qusaynin oo loo baahan yahay hadday maherad tahay hadday dhismo tahay hadday waxyaabaha kale muhiimka ah ee hoose in la barto marka ninka dhalinyarada ay adoo kale wax soo bartay ee dana hay'ad ka shaqeynaysa sidoo kale ku arkay in aduu hay'ad ka shaqeynayso aadan u bilaabin shaqooyinka muhiimka sidee ku suurtagalaysaa marka waxna waad aaminsan tahay axmed mana aadan bilaabin aad iyo aad waa su'aal muhiim ah dadka Soomaalidu waa waxaad la yiraahdaa waa wixii qofkaas ama muslim wixii daba raacaan qofka walaalkiisa saaxiibkiisa waxa uu yahay inuu qofku Israa'iil ila saaya waa halkaas maray laakiin ma aqaan Soomaalida inuu isbedeshay waayadii hore qofku dhalinyarada ama ku sheeyto soo gaaro isaga maamulka reerkiisa iyo inuu mas'uuliyadiisa qaato marka bilaabi jir laakiin halkan xarkaysa 30 jir 20 jir 30 jir guri hooyada abii ka soo kacay wulina shaqo bilaa mar wuxuu leeyahay shaqaan wulina wadanka shaqaan kama jirto halku bilaabna waxa yar badan walaalkay daa tusaale bixiyay aan tusaale yar oo adaa yar weyn ku daro ma jirtay ahaa iyo aan baan tagay 2008 waxaan arkay anoo maalin xawaal socda oday in aduu ilaa 30 jir meelaha ahaa baabuur buu tirtiriyey dadkeena soomaaliyeed buu ka mid ahaa laakiin aan reer Puntland ahayn baabuur buu tirtiriyey waa is heebsanay qaraabaan noqonay oo xagga soomaaliye ma kala baxdo aad iyo soomaaliye aan lama kala baxdo waa wareysay waxaan erhayay wuxuu yiri jaacad baan nigtaa oo laboratory aan bartay 2 sano diploma baan sameeyey degree aan haddarkii 3-aad oo wadaa waxaan ka sameeyay waa gaab baa ka tirtirkiisii baa soo tirtiray 2 sano iska soo bixiyay sanad baan jacayl digan sanad baan shaqeynay markii dhamaan bilaab magar wuxuu la kulmay maalin baa uu tirtiray baa ninkii carabka ah lacag kaga tagay
ninka arabka markuu baxay wuxuu dareemay inuu gaari lacag ka tagay ninkan lacag kuu qaaday meel buu dhigay uu soo bixiyay ninkii soomaaliga ahaa lacagta lela maanta waa kaa xadiday arab soo laabtay wuxuu lacagta yimid lacagtana meeshana ku dhigay lacag ku siiyay abaal marin tii buu wuxuu isaga bixiyay sanadkii saddexaad marka taas wuxuu ku tusinaysaa ninkaas wuxuu accepti gareeyey in uu nafsadiisa wax ula soo baxo uusan cidna wax ka sugin dawad wax ka sugin ama uusan shaqo haya sugin laakiin meeshuu allaleba meesha wax ka bilaaban karo inuu ka bilaabo marka dhalinyarada waxaan tusayaa dhalinyarada ma ahan in uu qofku dabar ama uu fiirsado qof kale qof walba ilaahay mas-uul wuxuu uga dhigay nafsadiisa iyo wixii ka dambeeya haddaad taa laakiin fiiriso qof kale waxa uu yahay taadood ku bilaabaysaa marka waxaan dhalinyarada ku boorin lahaa inuu qof walba marka allada anigu fursad baan helay qof walba ilaahay calabkiisa uu qoray inaad tiraahdo aabaheba aragtile soomaalida wax dhihi jirta anaa dameel labadhaanta mar qof walba ha ku fikiro siduu wuxuun ula soo bixlaha baan ku booranaya uusan laakiin uusan eron aynigay saas u sameya aynigay wuxuu sameeyey waxaad ku gaari karaysaa markaad wax walba nafsadaada accepti garayso aqbasho intii aad karaankaaga samayn karto ama wixi aad heli karto aad ka bilowdo ustaad bursame waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo ninka dhalinyarada ah intii uu wax ka sugi lahaa hooyadiis iyo aabihiis haddii uu fursado yaryar iyo shaqooyin yaryar oo hoose uu sameeyo oo uu wax badan ku kabo islamarkaan uu isku dayo inuu asaga isa soo saaro oo culayska uu ka qaado hooyadiis iyo aabihiis isbeddel caynkee baa dalka ka dhalan lahaa makaa runtii isbeddel weyn baa ka dhalan lahaa isbeddel weyn baa ka dhalan lahaa waxaa ka dhalan lahayd ka horta qofkaasi inuu naftiisa anfaco oo uusan noqon qof waxaa la yidhaha dependent uusan noqon qof qof kale ku tiirsan inuusan noqon waxaa kaletoo imaanaysaa inuu noqdo qof mas-uul ah oo dad waxtara oo ehelkiisa waxtara oo qaraabadiisa waxtara ayuu noqonaya waxaa kaletoo taa kasii muhiimsan uu noqonaya qof canshuur bixiya ayuu noqonaya oo dhaqaalihii dalka wax kusoo kordhiya ayuu noqonaya marka waddanka oo dhan waa isbedelaya qofkii waxa weeye asagiiba naftiisu u anfacaya waddankii waxuu taraaya yacni waxtar weyn ayay kusoo kordhinaysaa waxyaabaha marka runtii la yaab kale oo aan rabo inaan aada ugu soo celceliya anigu waxa weeye shaqooyinka hoose oo laga shaqaynayo maaragtay private sectorka ama shaqooyinka khaaska laga shaqaynayo ganacsiga iyo wax soo saarka iyo waxyaabaha noocaasa adeega hoose inay runtii waxa ugu muhiimsan oo qofka naftiisana anfacaya shaqada uu ku baranayo saan sheegnay dhaqaal ahaan uu maaragtay naftiisa uga kaaftoomayo cid kale inuu ku tiirsanaado haddana dalkii uu ku anfacayo in ay tahay absolutna meesha laga saaro shaqa kafaanka meesha laga saaro weliba haddaan hoos iskugu dhigno reer puntland haddaan nahay waxaa nooga kuxan tahay inaan shaqooyinka kafaan run ahaantiina wax jira weeye waa wax loo baahan yahay ilbaxnimo maahan waa ilbaxnimo aan u baahannahay inaanu gaarno inaanaan shaqooyinka ka faanin tusaalaha noo noqdeen walaalaha iyaga kaleeto oo gobolada kale ka yimaada oo aanu ognahay oo dalka nooga shaqeeya oo yimaada oo ka bilaaba shaqooyinka hoose oo dhan ibraahim haddaan tusaale soo qaata hadda ka hor waxaan tegay boosaaso hoteel weyn baan ku degay hoteelka markaan ku degay miis aan fadhiyey baa raggii dhalinyaradaha meesha ka shaqaynayay ayaanu sheekaysanay sheekada marka noo bilaabtay anigu waxaan u haystay afar nin baahan afartum inay reer puntland yihiin laakiin markaanu sheekaysanay oo arrimo siyaasadda aan ka sheekaysanay waxay idhaahdeen anagu reer puntland ma nihin laakiin meesha waa ka shaqaynaa marka siyaasadda puntland wax naga weydiinaysid nagala sheekaysanaysid maaragtay naga tartiibi waxay raggay ka timaadeen mid wuxuu yihi waxaan ka yimid beledweyne mid wuxuu ka yimid baydhow mid wuxuu ka yimid kismaayo mid wuxuu ka yimid muqdisho meel kale ayuu ka yimid kulligood waxa weeye mid waxa weye waa manajerka ama maamulaha makhaayadda ama restaurantiga hoteelka mid hoteelku maamula mid shaqo kale u hayaa kulligood ayagaa shaqadii wada ayagaa shaqadii wada hadee marka waxa weeye shaqooyinkaas iyo kuwa kasii hooseeya ayay ka bilaabaan dadkaas walaalaheena runtiina waxa weye waa ilbaxnimo in looga daydo oo dhalinyaradeedu ay aragto ay u baahan yihiin laakiin maxay uga sii gudbaan waxay uga sii gudbaan inay ganacsada noqdaan yacni waa ognahay soomaa inay bakhaaro furtaan inay maxaan ku dhahdaa baabuur iibsadaan inay haddii alla ku idmahayo dukaamo yeeshaan taasay uga sii gudbaan marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada reer puntland in aysan shaqooyinka hoose ka faanin farahoodana mar walba ay kororsadaan ayna u dhabar adeegaan shaqo hoose ayaa shaqo sare ku gaarsiisa way qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal soo gaarnay inta hadda nagu soo birtay daawashada barnaamijka waa maxay aragtidaada puntland t v waa isle barnaamijka waa maxay aragtidaadu oo aad kala socotaan t v-ga caalamiga ee puntland oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan waxaana igana qeyb qaadanaya kayton iyo weliba sidoo kale axmed
أدي هذا يعني فنتي بكم هاد علنا سيدو ناكسن أو قلب فرنان تاو برنامج كات إن إلى وضان يحيى مهم كات كارليسان وحن شاء الله هي لو سؤال قرا جاي دمن بالنوا نتلاجود متى كلامه حوية إن محد أسوي شوكتين أو دعدوين لأن صار له سعتان يردو حيا مزينين تولا بدن كوا دكس سرك بحاء أما كوا شام عدك تام كوا عندي جنبه إنت الكذب دي س لا هذا أما بنانا ذا لا هذا إن ضلك شيء سي الشغف عن الله صهله إن ضلك شيء يرتى شغف عن ما كجته هون من يا إن USA هذا كيم ده أمريكان كا محي خطان دكس ومالي ده إنت ولا بدن ما كي ضلك أي مدن شاكلها نص وحرتة يسود كي ما أردت غروح لبدن ضلك أي مدن حي وتقبتها بل علي لو نقطها شقوين بدن وأنا شيءين وجهان سوالي وانا بس كفان جعلنا شقوين بدن وضد حرف اللي هو حرف سميستو أو شقوين في عنك شقيان واجران لكن سرنتي عرنت عروا إن أشة وضد وضياش يبدأ يرد يدد قف بس الشق دونا جارهان وهم قلتها جاية جبدة وحروين أشة وحوي شقوين كهل كان لقفان يب وحاجة لقشقيان وحاجة ذي تشتوي يعني واحد جيرجني هذا كهر معركتي مال شربان سكوي ما نشيلني أريمها جالية اللغة هاليو نينو أضيع أو أضيعش وريبة محاكرة هذا نبض دون هذا أو كوميونيتي ألدرس وحليه كم إذا أيام شري مركا مرة بروح لي شري مركا اللي بلمو ورا أنا هو شفتي مسؤول درس بعد وقت يا هالله يسوي شري وقت ترى نقطة مركا دفتر بدن وحجي دت كوايلك هيا حنانية حنانية هيا جلو حنانية وغفز دينو كتهريبي والدك لا لينو كتهريبي ما دعي كرتا ولكن والدك لتو أجنبية وحنانية وحنانية يوم أقوينا يوم محاكرة تما أشرلينا يوم عديها كتشر يوم تما أرنجين يوم هدي على كويد معي داودة ومارك سينا يوم ليا ما أنت تضاح بكيني أقوقرا مجلسي وحاس ومارك أقو مشكلة وحاليا وإنه سان شيء نبي ومسؤولها نضيفنا هيو ودلك مارك حاق يوم شقوينك أقو بلن أو دتك حاجة ما كي جوا حاليا إمجرينت سبالية ودت سوق لوتيا شقوين مارك دتك سعود بدينين مسؤول تجلس وإن شغلان بنا هيبوي من شوية مسؤول تجلس وقف مسؤول تجلس تعسي صوته إن عليك ما كتير سنة أنا يا مجرت ومدة كله وضن كي هو حاليا سوق يا ودولار إنه صادره عد كلام كتير سنة أنا يعني مسؤول تجلس ومدة كله وحن سوتوبي وضن عن كل أسبوعي وهذا أنتي حفيز بنك بلاوعي شقوقين سرانك بلاوعي تعسونه مش شقينا سو مكوالو خسبين شقوقين كهوس وضلك هو يومك اللي جوا لقى فعلي إن لقبته إن مال وردي لقى نقضه وحيبان سكوريتي جارس لقى نقضه إن تغاسي تاكسي ماركتي درايفر أما تاكسي وادي لقى نقضه وحيبان صوتنا أيا لقى شقيا رنتي خايدها لقى شقيا حلقى شقيا محام كره هذا مالها دتكو إسكوبي مادان وعمل النظيفيو أما مارك الوارديه حيا صلنا على الشقية. سفيان. مركا وحوي دتك الأركيسان وأدسليدين على الله كان يسوب بقبادي بدو كسر الشقية ماشو آدي أنا آدي تو حكاه رياواتاس لكن إبراهيم ودائي أكلاتي أرنت كلاتو أرنت ممكن وحوي أرنت تاريخ. سفيان. يعني وحنا نصيب درع أفضل نرى أو وارد كيس أصدق أنا هنتي بدن هايسان وأود دالي أو إسكول جي أما جامعة أما كوليج أما وحد أجي أو هذانا كتهريبي أو واحد سويدين ولا ياك لو حوية ولا حتى هذا تهريبي حتى مو أقون وطر أو أقون معركة أو لطر أو لا تهريب ولا ماشي وتجا يوم حاتقا أو كل شيء سنكر توع دوما نبتره بالأورنا جاي حقوق عرية وحبر الشد وحقوق عرية مو شقدي وحبر الشد مو رميستو مدة ذلك لا ولا ياك لو حوية قفل اللي هي كي كام الرئي مال الصحراء ومحاكرة هذا خطرة بأفضوب انت هصو سنة اللوغو هايستي أما انت هصو بلو اللوغو هايستي بقول لي يا وانسين مرايا هنتي وحوية ضدك تهريبك وضد نفط وذهلية وي شقاء إلهي بقى يقان إلي معركة جاري كان لك نفط وذخطر بيقلنا يا أنا وحاكم مثلا باش هذا معركة وإيقام مقيها لك وحاجرت يا يا رب دود يا رب دود يا رب دود او نيو كان مركه الجوغو واسك مودي دم مركه الشنو بحالك هسه ماركتي كوسو اورورا فتين كيسو راعي صاحيو اما هدين الله شدو كلاتو مودي وكلاتو
علي أن نلقى صور راعي حشرات كبدنا يا رب حشرات كبدنا كله لكن مش لدوا حوية مرق نلقى صور راعي وسلا نلقى الآن وحسن أوين إنه كريل هي كل مناعي ليش هو كل مناعي وفقا لما ركت بريبا أنا سوت صوب شنايا أو ما ركت باسبور برات سنايا أو ما ركت قرب جوك بان قنايا أما وتهريبيا وصور شقي سنايا وحبرش هذا يا تي تي أنا هستين واقع رايا وحوي دمشق كهرباء سمانت أول جوا هذا مانت أنا هلاي نو وعلى أركتين أخبارتي إن لقي شيء جاي أما ورك إن لقي شيء جاي دون إنتاس أوقف أو تهريبيا لودي إن أي كقلب ينتهي ذلك ليبي أو لقى سوق راعي سيد كلونكي بدل لقى سوق راعي ونيد قارقود مارك نفط وخطر الكتيبته وحاس مارك وحوي شق دون معهم وحشق اللهم مارنا معهم رنتي أدبد أمها سنتهاي إن رنتي دتك كي ماذا دي بدها إن كوا بضن أو ينوى إجران إن شقوين مهمة أو قيمة له رنتي هيا إن حبا أبدنا لنسى سيد أستاذ رسم الشيء إن أحمد هاي حقدر سا waxaan ku darsan lahaa ee warsan waafi aad dhameystiray oo sababta aad isna meel ahaas iyo meel fog inoo yimid dadku meesha hor diyaane ee anuu yuuna tahay salaamane ee laakiin dan hal iyo laba ku daro dadigaana ku dhagta ee dadku dhalinyarada marka jiraa waxa la tahriibaysa meeshan inuu hebel iyo in hebel ku dhintay maad ogeyn wuxuu leeyahay 50-50 weyn aad badbaado inaad dhinto waxa wadankii hore dadku waxaan moodaa in wadankii aad uga niyad jabeen laakiin mid kale iyo iyo sheegay inay shaqalaan shaqalaan ka jirto iyo waxa fara badan iyo لكن من ذكر يوتاس لو هو مر لو تي كان واحد عام سنة إيه تهاي دوره تقريب لواحد كان كرتا دوره دني حياة فرق بدن أي برمود كريسو إنه حياة بدن ليه كريسو إن دلني أرى أي أسوأ جيسو تو إن حياة بعد حتى أي دوره كي يلا تو وحياة قريب كان نسأله دو إنه دلني أرى دو فرق بدن أي سنة ولا وحاجة تو كله وابا جرت بوسا سنة جو نه دوس كامين جل لي جري نبى بقول لك أربع شخص سنة جري مدة أسبوع أسبوع نه نبى سوت قوي حكيم مريت كان من كيان غيره نيك أسلمه إن هو سوشي كان جري إن هو شقوين إن هوس إيو دين وحلو ما يعني إن مذا حها يوم مرين كيو بلا كده عليه مرت وحياة فرق بدن بدوس جرت لكن سمعي أنا حمودا نبك استوى لوجي لكن قاعد لا قاعد لا هذا نويري دوس كوني سوشي ثانيين أو وي وي een guntii gabagabadii markaa su'aashu ugu dambeysano hal daqiiq ah in siinaya waxa badan baa ka soo sheekaysay in fursado badan oo muhiim ah inay dalkii ku jiro shaqooyin badan oo aan loo baahnayn dhalinyaradu ay qabtaan inay muuqato een hadaba idinkoo waday qad iyo dhalinyarada u tilmaamay waxa aad kula talin lahayd een fursado sare waxaan rabaa inaan xoojiyo dadka shaqo ka jirta tusaale waxa uu ah dadka wadamada kale ka iimaanaayo oo ka shaqeynaya ayaa tusaale u ah waxa kale oo dhalinyarada aad iyo aad ugu dhiirigelinayaan san sheegayba مرول بإني كود دالان إن أي حرفة يشان حرفة أكو شقيستان حتى جامعة بان كبحاي أو وحنا هايستا جامعة شهادة جامعة بان هايستا حتى وحكونا لسن قفكو إنو هايستا حرفة كومن أو أمركي وحكو سو ساري كرو أيا ماركت اللو باهن إنو يشو مارك قفكو إنو كود دالان مرول بإنو حرفة دي سي أقون تيس أو هرو مريو ما أنت أدون كجي وحا كجيرا وحا ليادا globalization أيا كجيرا يعني ترتن وحلو ولجيرا دادك هادا أنشيغين ودمدك الكيب أيا ترتن كولجيرا ودلك هاي فرصتي كتير كولا ترتماعي. مركا هدي أنا كود دالين إن هذا حرفة سميستي. وهذا إكسبرينس يعاقب يخبر هذا الشقق أنا لسين وحوي وهذا هريسة. مركا حلو بهني هاي إن لقب بلعبه شقوين كخصوص لقب بلعبه قف إنتو يري هاي وبلعبه حرفة وياشو. سكو في الناس الجارة بكو. في الناس وجارو. أقونتي سوق كورسلو. حاجة وأنا حكى كورسنا كراش قدر حد أن هيو. ميدا كسر رزيزان وسي جدب. حتى برا عن أبا أنا هاي عجبا كيه اللي كرا سووا غفاء إديستا إنه مر والبو يسوي الدين يا الله تعالى هذا ما سنتها أحمد هلا يلا بو مثلا أنا كنت أصلا على دور قلب دور قلب بحيث هاي كنت أنا يرد إنه هو درين سنة هاي كنت وحدا بعلو ذي لكن شغنا موضح يعني دور قلب ونك الدولة عن إنه كل أران لها بحبرش هذا وطن كنا تعالى جامعة هنا مسكولات كأنه أرضي وصو سارانين أقون له لكن أقون تأليه إن ما هن أقون حرف ذات إيو أقون قف كان إنه أديار سين إنه وهم سمعته بركة دول ده هقولي رجلي لها إني سياسة كي لا تو أما أي دي رجلي سو حيالا عن ذات كلو براي حرف الله هل كذاتكو أي أما ذاتكو أدو سو جدا أما دولة دوي أنا لوسين أما مهم ده برشا الله عارفين جامعة دي بيزنس يوحلا برضو إنه حيالا عن واختيارنا والغو برتان ودنكن وباهية هلك ودنكن وحي سو باهية بدك سو برتان وحبرشة دي با جامعات بان كسو باهية مانا مسلمان لكن وحفي عن إنه غف سو برتو
وحوضنكي جانس وقبلناي وحوضنكي سنو وحقو هرية دات كيسو نحو هرية يعني مركا أنو وحانكو قبا قبين لها لأن يارضو إني فكرتو إن قفل بقو نفدي سوطشتو إن قفل بقو سوح وصوص على سنلا فلاو قيدو قلو دولدونا إيادا وحول بقو وحاجرتو تصانعها لأن يارف ربنا شغالنا وجرتا لكن دولد مركي برمود جلسة ترى فلنتري وحيابي قف كان فلنتري وشغال يسينيو قف كيميش وشغال عن فريق لها وزارة هل يقول يرى ذا لما يضو إني وزارة وشغال وزارة شغال وزارة ولا شغال بدون لقب توبة هي بجفته وهاني خبر ولكن لما يضو الشغال جلسة فلنتري هان قف كي إكسبرينس وكه ليه قف كي نيادي سو فقال إن بشان يا رحلي على الواش قيسا مش ودي أما تهريب لها أما وحلا استفاد لها هذو دي بهينا ما تقول شقاق بلي كرايو ماشي الوح جينا إكسبرينس ملي بحنا قلنا إكسبرين إكسبرينس يو إنه هرب سو شقاق مركا دورو قبل يحل الوح يقطع لنا كرتام دورو ده برمود كريتو أتيه أنا يردونا هاي هوا شو سجس وما حسنت هاي سيدا أدبنتلان تي في بكرة سعوتين وزير كوزارة دا وحبر شدا مدن علي حاج ورسمي وحا وشيغي إن وحيابها هدا fakultiyada ama ba kulliyadaha hadda jaamacada laga barto kuwo kale oo ka badan in ay ku dhiirigelinayaan jaamacadaha iyo sidoo kale ardayda naftigooda inay bartaan oo ay ka mid tahay caafimaadka arimaha deegaanka iyo xaalada xiriira oo muhiimka sida xanaanada xoolaha oo kale iyadoo dawladda Puntland sida ay sheegtay ay ku dhiirigelinayso si xoogan dhalinyarada inay wax barashada in ay uga dadaali doonto balanqaadkaasina waa mid uu horey u sheegay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aad iyo aad ayaan waxaan jeclahay inaan ugu mahadceliyo mudanayaasha barnaamijka igala qayb galayay Ahmed Mahmoud Saciid Qasiir oo dhinaciiga midig fadhiya aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa iyo sidoo kale warsame Maxamuud Xasan Kayton asagana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan barnaamijka igala qayb galeen aan kaloo aan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo bulshada qiimaha leh sida tooska iminka inoo daawanaysa waxaan idin leenahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa injineerada iyo waliba kaameramanada iyo editorada guud ahaan TV-ga caalamiga ee Puntland tan iyo kulanti dambe xagayaga waxaan jeclahay inaan idin kaga tago assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu aad iyo aad ugu mahadsantihiin barnaamijka kasoo qaybgalkiina